guddigan kormeerka shaqo sameynaya waxaa hoggaaminayay wasiirka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland, waxaana qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi agaasimaha guud ee hay'adda wadooyinka ee Puntland, mas-uuliyiinka kala socotay wasaaradaha deegaanka, howlaha guud, waxaa sidoo kale guddigan qayb ka ah injineero ku xeel dheer biyaha iyo sida looga duwo magaalooyinka. Waxaana qorshaha ugu muhiimsan ee ay guddigani u socdeen ay ahayd in qardho loo helo xal biyaha magaalada looga dhex saaro, islamarkaana tooga magaalada kusoo fataha loo banaayo meelo ay biyuhu mari lahaayeen. Guddiga ayaa intay howlgalkooda shaqo ku jiraan kormeerkooda ku tegay tooga magaalada biyaha kusoo fataha ee dhanka galbeed ka xiga ee ay ka mid ahaayeen Xorgoble, Qalqalooc, Haracle, Kubo, Aada, Galmayr iyo Timirka. Waxaana ay sheegeen in guddigu ay toogan uga baaraandegayaan sidii magaalada biyaha looga duwi lahaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland ayaa ugu horeynba ka hadlay goobta, waxaana uu faahfaahiyay shaqada guddigani ay halkan ka qabanayaan. Halkan oo la yiraahdo toga Timirka, waxaa halkan sarfay maalintii labaad ku maraya injineero fara badan oo isugu jira wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda NESHA oo dhammaan iyo injineero wakaaladda biyaha ka socda iyo kuwo khaasa oo injineero mutadawiciin oo iskood maaragtay arrintan ugu gurmanaya. Dhammaan waxay sarfay garanayaan maalintii labaad sidii xal loogu heli lahaa togaggan waaweyn ee magaalada qardho biyaha kusoo daaya iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Welina sarfeyga uu socdaa, marka ay sarfeyga dhameeyaan injineerada iyaga xogta iyo informationka la wadaagi doona dadka iyo dalkaba. Wasiirka wasaaradda tamarta macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in qorshahani uu yahay qorsho weyn oo dowladda Puntland ay ku doonayso in magaalada qardho looga badbaadiyo dhibaatada fatahaadaha toogan dhinaca galbeedka ka xiga. Intaa sheegay weeye, maareeyuhu waa maalintii labaad bay saxan ku marayaan injineerada iyo farsamo yaqaano togagga waaweyn ee qardho kor dhinaca waqooyi kaga soo darax biyaha kaga soo shuba biyaha. Toga Timirka baan joognaa haddeer ceel la oran jiray oo laga dhisay structure ay hay-ada dhiseen, lacag badanna la geliyey, hayesha sababo baaba iyo burbur kaleeto ku siyaadiyey dhulkii biyuhu mari jireen sida xorta u mari jireen buu ku celiyey. Bac baa inta la dhigay, shamiito lagu dul shushubay, dhagxanyo dusha laga saarsaaray. Waxaasaa waddanka hay-aduhu qaybtood ka shaqeeyaan. Waxaan maalinkii labaad injineero sahminayaan sida ugu habboon ee biyahaas magaaladaas looga leexin karo. Waxaanu tagnay meesha ay ku kala leexdaan kuwo oo ay ku kala leexdaan labada tog, midna Aada Aada, midna Aada magaalada dhexdeeda. Intaa weeye, shaqadina waa socotaa. Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, qardho.